كدواد أفرتن أرديو كبحي محدك SRC كولاج وكويا لا مغالدة برعوة يالو قبتي مناسبة داي كسو قيب غلين مسوليين تلا مها كالدوان الدولادة جامعادو والدين وحقرد يمامولك محدك SRC كولاج وغورين وحمدشا غلين شبين تار ديداني برتي قيبها كالدوان عافماتك كور بحيي مامولها SRC محمد أحمد عبد الله يا حسن عبد الرحمن وكمذا مامولك كولجكا أساسي بشيكو بان نبقل يسقال يطبان حروتن وحا أساسي للي يروح كمذا للي يرده كام عدا كسو بضي دلك دبعا أنوغو دريمي ني إني جران باهياد وحبرشو محريرا دبعا لنا وحبرشو دا إنكو سوى جران بو وحبرشو بوحيي باهياد وحبرشو قار بتو حنو أساسي لبقل يسقال يطبان كينا نوكا قبلو أريما وحبرشي جران قار بود أنوغو إيجي ني دبعا بولسي قوينا كمذا هاي دينا ani waxbarashooyin ku noqon ama goobaha waxbarashadu aanay noqon sida goobaha ganacsiga waxaan aasaasnay xarun waxbarasho oo dabcan tay ahaan iyo waxbarasho ahaan u dhigata jaamacadaha gobolka haddana viiga ardayga laga qaadayo dabcan u dhiganta iskuulada dawliga ee dabcan anagu ku duulaynaa in dhalinyarada waxbarashada u baahan hay education-ka ee gobolka ku sugan iyo guud ahaan dalka aan rajaynayna insha Allah ta'ala inaan u gaarsiino inay helaan waxbarasho tayadeedu fiican aan birkasta oo briya waxaanu bixinaa kuliyadaha health science-ka ICT-ga iyo luqadahan bixinaa dabcan waxaan ku dadaalnaa inta badan waxa aanu bixinayno tay ahaan inay fiicnaadaan runtii ardaydani waxay wax baranayeen muddo sanad iyo badha muddada ay wax baranayeen waxa u dheerayd inay heleen skills iyo xirfado kala duwan oo ay kaga soo hawlgaleen guud ahaan goobaha caafimaadka ee gobolka sida isbitaalada xanaanooyinka sidoo kale waxay la soo shaqeeyeen tiimamka kala duwan ee wasaaradda caafimaadka waxay markaa waxbarashadooda barbar socotay inay noqdaan xirfadlayaal caafimaad oo buuxin kara shuruudihii looga baahnaa isla markaana dhameystiri kara baahiyaadkii la xidhiidhay aqoontooda kama mulahaan waxaanu ku niyadsanahay ardayda soo baxday inay yar yihiin tira ahaan laakiin si tay ahaan lama jeeran doono geesta kale waxa halkaasii ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee burco mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidooyaal kala duwan waalidiin iyo xubno ka socday jaamacadaha waxaana ay dhammaantood u hambalyeeyeen ardayda iyo maamulka koolajka ee dadaalka geliyay waxaan hambalyeeynaa ardaydan dufcadii koowaad ah ee koolajkan ka baxay idin haray oo idin sugaya runtii inaad tuhida badan gelisaan waxbarashadii faraha badneed cala haydin ka yeelo shahaadada aad qaadanaysaan mid ilaahay idin dhaweysa ilaahay haydin ka yeelo qaar cilmiga aad barateen ilaahay idinku anfaco ilaahay waxa idinka baryayaa cilmiga aad barateen inuu noqdo mid naafic ah oo dadkiina dalkiina iyo ubadkiinaba anfacu yeesha waxa weeye waa inaynu xasuusnaanaa cidda waxbaraysa cidda waxbaranaysa inay jiraan hooyooyin badan oo u awoodi waayay caruurtoodii saaka inay geeyaan malcamadihii dugsiyadii waa nasiib badan tihiin dad nasiib badan baa tihiin dad waqti hore helay baa tihiin inaan idii dhiirigelino aqoonta halkaa ka sii wadaan baan idin leenahay dadaalka barta ka sii kordhisa tii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo madashan ay ku qalin jabinayaan 16 arday oo ah aqoonyahan ku soo biiray aqoonyahanadii gobolka iyo degmada labadaba aad u hambalyeynayaa bilaaba mahadle waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda fakallada kala duwan ka qalin jabisay ee halkan fadhida waa dadaal ay muujinayaan ay leeyihiin annagoo daan wasaaradda waxbarashada nahay waxaan leenahay hambalyo kala halkan uga hambalyeynayaa gudoomiyaha koolajkan oo nin dhalinyara maxamed turki iyo macallimiintiisa iyagana waa u hambalyeynayaa insha allahu tacaala waxaan markaa leeyahay tacliinta iyo aqoonta laydin baraa dhalinyaroy inay idinka muuqato oo ay maanta waxtar idin noqoto oo dalka waxtarto waa muhiim ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado iyo abaalmarino lagu gudoonsiiyey ardayda qalin jabisay maxamed mataan gabalaax sahan tv burco